kuna laga arisanayay xaaladaha guud ee degmada Orboogeys ayaa waxaa ku yeeshay magaalada Orboogeys odayaasha iyo wax garadka deegaankaasi kulanka kan oo lagu lafaguriyay guud ahaan baahiyaha kala gedisan ee ka jira degmada ayaa odayaasha iyo wax garadku ay u soo jeediyeen qurba joogta guud ahaan deegaanada gobolada Sool iyo Koonfurta Sanaag inay u soo jeestaan sidii ay dalkooda wax ugu qaban lahaayeen qaar ka mid ah odayaasha oo arrimahaasi ka warbixinaya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa waanu yaabanahay anagu waxaanu isdhaafnay magaaladan cid uma maqna eelo uma qodna baahidaas ka jirta umusha qofka dumarka foolatay loola cararaama hargeysa loola cararaama garowe waxa dhici karta in jidka naftu kaga baxdo caafimaad raawgeed ambalaas ma leh caafimaad ma leh waxbarasho sare dugsi sare ma leh dugsi hoose dhexe way leedahay baahidaasi way ka jirtaa intaa waxa raacda wax la yiraa xaalufin deegaanka oo aafa ku ah dhulka oo dhulkii la gubayo dadkii wax magaratada ahaa ay gubayaan dhulkii haddaan isku soo waraan soo waraan qofku qofaan caafimaad haysan wax ma barto qofku marka hore markuu caafimaad haysan markaas waxbarasho lagayay laakiin qofaan caafimaad haysan wax ma barto xoogga waxaanu saaray caafimaadka in loo dhiso marka hore aniga kula hadlaya hadii reer bay deganaa ilaa 8 qof ee la saamayn ku xireeyay way farabadan tahay baahida deegaanka oo kuma soo wada koobi karo halka laakiin waxaan ka soo qaadanayaa 3 qodob lambar 1 magaalada waxa ku nation farabadan ayaa ku nool isbitaal na magaalada ma laha waxaan xoogga saaraynaa oo lambar 1 noo ah cidii deegaankan wuxuu qabanaysa inay isbitaalkii iyo qalabkiisii noo hagaajiso taasoo sababtay hooyada foolata ama gabadha foolata waxaa loola cararaa gobollada hareeraha nagaga xiga oo raf badani ka sokeeyo jidkaasay ku sii dayacantaa majoritina wayba ku waayaan lafahooda xoogga waxaanu saaraynaa oo lambar 1 noo ah caafimaad isbitaal iyo qalabkiisii baahida koowaad bay noo tahay ta labaad waxbarashada weey magaaladu dugsi hoose dhexe way leedahay laakiin qofku markuu dugsiga hoose dhexe dhameeyo oo u gudbi lahaa dugsi sare waxay noqotaa in meelo kale loo bedelo dadku waa dan yar marka meel kale qofka la yahay loo bedelo qof halkaa ku biili kara iskuul fiina kaga bixin karaa ma jiro duruuftaasi markay timaado qofka suuqa lagu sii daayaa intii uu halkan ka bartay waxbarasho uma dhaafo suuqa lagu sii daayaa qof kaga bixin karaa meel kale iskuul fii iyo biilkiisii wuu ku yar yahay dadka deegaanka degan maamulka ku-xigeenka dugsiga hoose dhexe ee degmada Orboogeysa ayaa soo gudbiyay baahiyaha kala gedisan ee ka jira iskuulkiisa isagoo dhanka kalena ka hadlay horumarka uu dugsigiisu sameeyay intii uu jiray waxaanu markaa jecelnahay runtii in ay taa aanu ka kaafsoono oo naloo sameeyo dugsi sare si ay intaan naga tegaysaa reeraha naga guuraya ay noogu joogaan magaaladii noqoto magaalo waxbarashadeedu ay tayaysan tahay annagu haddaan loo dugsi hoose dhexe arday baanu soo saaraa laakiin ardada aanu soo saaraa waxay naga xumaadaa marka aanu sii dayno dugsiyo kale ayay galaan dugsiyada ay galaan annaga sayadii markaa way naga tagtaa waxaanu ka dhigan lahay macalimiin dugsi hoose dhexe nala shaqaysa ayaanu ardada ka dhigan lahay marka nooga baxaan dugsiga sare waxaanu rajaynaynaa arrintaas aanu hadda ka cabaynay in naloo tixgeliyo oo naloo dhiso dugsi sare jaaliyadda waxaanu ku codsanaynaa iyaguna inay dalkooda hoos eegaan oo waxyaalaha naga maqan ee aanan anagu kari karayn ay nala qabtaan ama nala hagaajiyaan
qaybaha caafimaadka ayaa Dr. Cali Bulaale Weerax oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha degmada Orboogays uu ka warbixinaya baahiyaha kala gedisanaya ka jira degmada Orboogays isagoo sheegay in degmada Orboogays ay ka mid tahay goobaha farakuturiska ee deegaanada Asool iyo Koonfurta Sanaag ee iyaduna leh goob caafimaad waxaa soo sheegay in goobahaas ay yihiin kuwa baahan dayactir iyo in laga dhiso dhanka aqoonta iyo waliba qalabkaba hadda magaalada Sanmaleed cusbitaal MCH baa jiray 4 qol ah anuu mas'uulka 4 qolse meel walba biyo ku soo daayay rehabilitation buu baahan yahay waa shaqan weyn suuliyadii waa dumeen qaybihii waa dumeen wuxuu noqday waa meel yar ahayd UNICEF aan noqday anyhow annagu hadda halkaan ku shaqeynaa hadda meeshan aan fadhiyaa waa qaybtii xafiiskii weeye waad aragtaa halkan waxa jiifa faajifa bukaankii ka waxa weeye waa dadkii bukaanka ahaa marka qofkii buka la keeno qolal ma hayno halkan waa sheebaarkii intaa sheebaarkii sanitaayaran qofku ku jiifino falaba marka aad oo falaba ku dhamaado la kaciyo mid kale ayaa bedelaya halkan waa meesha dadku qaabilanay inta waad aragtaa waa hiitarkii iyo qalabka birihii meesha lagu xaynayay waxa weeye hafarisanina baa u deegay Ahmed Cali Farax Somali News TV magaalada Orboogays.